حكومه waxaa loo doortaa isku haynta dalka iyo dadka way kala dirtay tani allah uu naxariistay maxamed xaji ibraahin ciyaal qaranka jamhuuriyadda somaliland waxa uu kaga tagay oog xukuumadda maanta joogtaan oog bayna keentay waan ka xumahay xukuumadda maanta joogto oo runtii aanan jaclayn inaan dhalisheeda ku fogaado inay noqoto xukuumaddii ugu taariikh xumayd ee jamhuuriyadda somaliland soo martay annaguna inaan runtii inaanu dee ka xunnahay oonu dhiiggiisa intii aanu joojin karin joojino oo hadday jabhad tahay aanu qancinno oo hadday ssc tahay soo qancinno oo hadday dad kale oo runtii dee wax doonaya inaanu somaliland isku haynteeda aanu ka howlgalin mooyaane buurta weli cabdi jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee gobolka barido jeex ayaan waraysi gaara kaga qaadnay xafiiska uu ku leeyahay gobolka waraysiga aanu ka qaadnay weli cabdi jaamac ayaa waxa u dhacay sida tan guddoomiye weli xisbiga waddani doorashadii muddada uu haraadnaa ee intaasoo dhan uu doorasho madaxtooyin loo qabta lahaa oo taa loo ogolaaday ee loo qabanayo rajaynteen lagayaad ka qabtaan inaad hoggaanka dalka ku guulaysan doontaan waayeen horta waad mahadsantahay mukhtaar nuuc ibraahim laba inuu kala qaadayna su-aashaada ta koowaad waddani doorasho u haraadnaa ayaan ka jawaabaya talabaadna waxaan kaaga jawaabi doonaa rajada intee le-eg baa ka leedahay ta koowaad annagu doorashadu mana haraadanina somaliland dhan baa u haraadanay sababtoo ah waxaan u arkaynay oo qof kastoo garaad leh oo garashadiisu shaqaynaysa waxa uu arkayay in somaliland waxa ay ku kala badbaadayso ay caalamka kaga iibsanaysa ay tahay doorasho doorashadu waa qodobka koowaad taasi ahayd talabaad doorashadaan u omanayn doorasho madaxtooye ahayd iyaduna mudaxileedkeedii inay ku dhacday ahayd oo labada sane ee maanta loo kordhiyay xukuumadda musabixi dee waxay ahayd shan sano markuu dhammaystay in la qabto marka annagu doorasho muddadeedii taagan tahay unbaanu lahayn muddadeeda yaan la dhaafina ha la qabto taasi waa taa ta kale ee ah rajada shacabka waxaanu annagu isleenahay biidnillaah xukuumaddu lix sane imika joogtaa toddoba inay joogtana waa loogu talagalay xukuumad waxaa loo doortaa isku haynta dalka iyo dadka way kala dirtay tani allah u naxariistay maxamed xaaji ibraahin ciyaal qaranka jamhuuriyadda somaliland waxa uu kaga tegay oog ayuu godka ku galay xukuumadda maanta joogtaana oog bayna keentay waad garan kartaa dhifranka inoo dhexeeya toddobadii sane ee siinaa ay meesha way ka baxeen sideeddii ina riyaalana meesha way ka baxeen waan ka xumahay xukuumadda maanta joogto oo runtii aanan jeclayn inaan dhaliisheeda ku fogaado inay noqoto xukuumaddii ugu taariikh xumayd ee jamhuuriyadda somaliland soo martay mana rajaynaya ilaahay mid iyada ka daran inuu soo mariyo mid dhaanta mooyaane sababtuna waxa weeye innagoo 2000 oo nin weynay dhimasho iyo dhaawac inaynu haddana oog joogno taasi waa taa waxqabad kale oo ay ummadda ay ka hirgelisay waddooyin mayna arag ay samaysay wasaarado buulal ku jiro fooqloo dhisa mayna arag ciidan mushahar loo kordhiyo mayna arag shaqaale mushahar loo kordhiyo mayna arag waxaan aaminsanahay dhaliilaha faraha badan ee jira ee aan waxna carafka ka dhowrayo waxna aan ku dhuftay ayaa waxay runtii ummadda gelisay quus qofkuna raxmad hadday ilaahay lagama quusteen mar hadday kulmiyo ka quusteen wariyaa inoo xagee dooranaa bay yidhaahdeen ilan meeshii fawdo ma noqonaysa dee waa waddani bay noqotay marka annaguna waxaanu aaminsannahay ilaahayna runtii aanu ka baraynaa inaanu kulmiyo kale naga dhigin oo qaar lagu taab khasaare aanaa noqon oo aanaa markiina doortaan odho fartiina eedaysaan carabka ilaahay wax wanaagsan baa la weydiistaa halkay ummadda uga mahad celin lahaayeen ee odhan lahaayeen intiina dooratay iyo intaana dooran baba mahadsantiin ilaahay hanugu asilo noo soo duciyay bay fartiina eedi doontaan somalilan kii doortana fartiisi wuu eeday kii aan doorano wuu eeday somalilandna wuu eeday marka rajada aanu qabnaa waxaanu aaminsannahay ummaddan oo isbeddel doonaysa oo runtii isbeddelkaana runtii waddani laga dhex arkayo waddani kale maaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi musharaxa aanu wadano runtii oo qof hayina ah oo dulqaad badan oo dhib badan la soo mariyey oon isleeyahay waa la leeliyey oo buub maaha oo ma didayo baan aaminsanahay inaan naga dhex arkeen marka waxaan isleeyahay adeer marka soo ururiyo su-aashaada jawaabteedii biidnillaah xataa codkayaga la tirin maayo waxaan qabaa inaanu 8 subax dhaarsannahay marka dadku ay aad kaga hadalhayaan xisbiga waddani waxay sheegaan in taageero badan ay ka lumisay buurta gacalibaax idigu taama aaminsantiin horta buurta gacalibaax cidda nagu eedaysay cid kale ma ahayne inama yarer oo anqartay oo runtii xil aanu qaadi xil aanay mas-uuliyaddeeda hayn karin uu madaxweynuhu kula kufay ayay ahaayeen marka inamadaas ayaa runtii aan isleeyahay way dee eedayn raqiisa ayay jeediyeen marka madaxweynaha oo qaranka xogtiisa hayaa
isaga waa naga noomar khaati fureyna ana buurta qaliba qaan ku ana la kulahay oo shiiridiisa ku dardaaro inuu warnimakaasi buurta shaqo kuma leeyahay wax kale inuu ku yiriin laakiin halka ka daayay marka isagu markuu de runtii isagu la noodoodayo anagu inaan runtii de aanahay wixii jiraana way jiraan wixii aan jirin ma jiraan ma inaannu kala sibanahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhigbaxaya inaannu de ka xunahay oo nu dhigiisa intii aanu joojin karo joojino oo haday jabhad tahay aanu qancino oo haday SSC tahay soo qancino oo haday dad kale oo runtii de wax doonaya inaannu Soomaaliland isku haynteeda aanu ka hawlgalno mooyana buurta qacliba anaga wax leeyahay noo dhinto ma jirto de awalba shaqo kuma aan lahayn maxay noo dhimaadaan xalay ahar shaqo aan ku lahayn ma jirto qofku markuu wax ku jiro ayaa leeyahay hebel baa u dhameysa laakiin way jirtay xisbiga wadani kulli nimanka aanu saynaa de haris ma siixinayno dagaal siyaasadeed baa naga dhaxeeya mar waxa nagu eedeeyaan Soomaaliya ka dhan waa Soomaali weyn waxaan yiraahdaan qadar baa fan gareeyneysa waxaan yiraahdaan buur bay saareenoo dad bay laayeen marka kulli taas waa eeda iska raqiisa laakiin xaqiiqdu xaqiiqdeedu bay ma doontaa shacabkana waxaan weydiisanaynaa in codkooda nasiyaan biid milah maalinta ay gaadho jabhadan SSC oo xisbiga wadani aad la isugu xanto inay isku dhow yihiin isku aragtinayeen in haddii aad xukunka dalka ku guuleysataan ma ku soo daraysan Soomaaliland oo inay Soomaaliland ka mid noqdaan anagu horta jabhada SSC isku aragtimaynihiin qof calanka jamhuuriyadda Soomaaliland cadu ku ah isku aragtimo uu noqon karo sababtaana isku aragtimo uu noqon karin qofna waa cadu qofna waa nasax kulli anagu weyn cid cadu ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland amba SSC ha noqoto amba balaayo kalaba ha noqotee anagu ma rabo isku aragtimo noqon karo sababtaana isku aragtimo noqonina waxa weeyaan waxaana kala kaxaynaysa mabaadiida anagu mabda aanu aaminsanahay waa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo xor ah oo xuduudo sugan leh marka anagu nimankaas kuma nihin mid baan say isleenay qolada waa kaga dhowdihiin waxa jirtay dawladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan iyo hoggaamin jiray waxay qancisay Cali Khalif Fariir Allahu naxariisto oo ka soo horjeedo la dagaalamay waxay qancisay xaq la toosiyo oo jabhad la baxay marka waxaan isleenahay in wadadii kuwii horumareen mid ka wanaagsan baad mari doontaan oo nimanka inta soo qancisan ayaa yoomalayaan iyagoo Soomaaliland la arki doona insha Allah in xisbiga wadani beesha gabooye aad buu uga cabatay iyagoo ka hadlaya ama ka dibaqtamaya dhacdo ka dhacday buurta Gacalibaax waa askari sarkaal ah ayuu ka soo jeeday oo halkaas lagu dilay isla markaasina meedkiisii madax laga joogo arintaas waxay keentay in xisbigan mucaaradka ay wadani ay ku shaabadeeyaan ayna ku mudaharaadaan Cabdiraxmaan Cirna ay ku eedeeyeen qayb ka yahay in iyaga maxay idinka qorsheysan horta marka hore waan ka xumahay dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan reer Sheikh Saxaaq midna Maxamed in la soo taago taayada waan ka xunahay ta kale Cabdiraxmaan iyo Maxamed la isku taagin runtii waxa la iskala doontay baan garanayn Cabdiraxmaan waa nin musharax ah xisbiga wadani musharax u yahay jabhadii buurta gashay ma ahayn kuwii saaray ma ahayn kuwii taageerayay ma ahayn balse nimanka dawladda ka mushahar qaata oo aan runtii jecleyn magacyadooda inaan sheego ayaan xogta ku haynaa intii lacag qaadeen inay daami tageen deetana dadka u qaybiyeen lacagtaas deetana dadka la soo saaray ummaduna runtii waa indha ku garaadle deetana si la isugu shaabadeeyo meedka lagu istaagay xisbiga wadani in la isku ayaa marka in yaro la soo habeeyay marka maana ahayn in taageero badan aad ku yideen halkaas oo beesha gabooyo taageer jirta xisbiga mucaaradka ee wadani inay maanta aanan idan haynin soo inima muuqato way waan haynaa beesha gabooyo runtii oo beelaha ugu waaweyn Soomaaliland kamida waxaan aaminsanahay 90% codkeeda inaan ku guuleysano waayo bentu way soo gabagabowdaan marka iyaga laftooda maanta qof kasto aqli lahaa iyo intii uu saaxiibka ahayd ay ka dhaadhicin kariyeen boo ka dhaadhicin arrinta inaanna shaqo ku lahayn wixii dhacayna aanu ka xunahay waxaan la aaminsan in sida idinka boo idin dhabo waa anagana noo dhibaya arrintaana shaqo kuma aan lahayn laakiin war xumo tashiil iyo saxu wuxuu sheeg baa runtii arrinta aad iyo aad u farageliyay iyaguna way iska soo gabagabooyeen biidnillaah xisbiga wadani wax xafiisa kuma laha gobolka Gabiile deegaan walba afkooga lagu hadlaa sax marka hadii aad fahantaan luqada aad kula hadli lahaydeen reer Gabiile way fiicnaan lahayd oo cod badan wad keen lahaydeen idinkoo xisbiga wadani oo dhameystiran oo macal Cabdiraxmaan nila socdo huun codna siiya maydan oo ma kelmadda huun naba in lagu arag inaad tiraahdaan huun codna siiya reer Gabiile mise qab kale oo iyo colaad kale oo Gabiile u haysan baa jirta horta in waxtaro in gobolka Gabiile horta xafiis waa nooga furay gudoomiye gobol iyo guddi gobol la way leeyihiin oo ka isaga xafiis kama furado xafiiskaygu waanu ka furan yahay mas-uuliyiintii xisbiguna waa noo magacaabay ta kale ah colaad baa Gabiile idiga dhaxaysa
walaalana gabadha naga dhaxaysa ma jirtaa ana ka soo jeedaan igin kula hadlaya ayaa de marka hayb la ii haybso dinirri gabliyana masuuliyiin kale oo iga sii hayb dhawo degmada ka soo jeedaana way jiraan oo xisbiga ku jiraan ma kula tahay meel colaad gabli loogu hayo inuu wari joogi laha oo maya ma dhacaysa taas marka gabli wax colaad halkan looga haya ma jirto balse markii hore de qabyaalada qaaday oo tiidi anaga runtii dhibta badan soo gaarsiisay gabadheena guursheegaysay reer gabli naga baydhay kulamanayaabay oo ku hambalyeenaya in markii hore qabyaalada naga qaaday balse qabyaalada maanta natiijadeedii reer gabli waa arkay xisbiga wadani maxaa u diiday inuu dhaho huun reer gabli oo codna siiya yaa idiga maceebay lagu tahay inaad huuna tiraadan maana imika maanta horta kelmadiida igaba gaadhsiiyo maanta aan u raacana waxa leeyahay huuna reer gabli oo gobolkiina waa idiinaynaa codna siiya marka waxaan ku leeyahay uun anigu waxaan aaminsanahay markii hore qabyaaladda qaadayna runtii way ku mahadsanaayeen oo way arkeen wixii ay doonayeen kursigiina way fuuleen wixii ay ka dhaxleenna waa la arkaa marka waxaan leenahay reer gabliyow codkiinana huna nasiya gobolkiina huna naga qaata noona codaya huna de horta waxa weeyaan waa runo horta inaad kolley arintan imika huna kelmadda huna qolada garxajis way ku adag tahay oo waa laga yaabaa inay u yar qaataan kelmad yar nugeyl oo kale ah waaryaah yuwar wax nasiya iyo waxbay magaran iyo wallaahi billaahi talaa haddaan nasii weydaan ayaa de ku jirta laakiin imika waxaad moodaa in iyaga laftooda wax soo fahmayaano anaga laftayga de seminaar baan intaa ugu jiraayo sidana wax loo doonaayo dhulka la isdhigaayo raggu baryun buu wax ku leeyahayo intaa waan wadnaa marka kelmadana si gaaraanu seminaar ugu ayaan ku siin doonaa insha allah qaabka gabir wax loo weydiisto sultaan xasan waa sandalad guun ah ayuu ka soo jeedaa ee beesha weyn ee awl shaxsaxa maalin dhowi toole hadalla ayaa la isdhex marayay ka soo baxay siyaasiga ee maxamuud xaashi arrintaadu sidee u aragtaa horta niyahow waxna dee siyaasadna markii hore waynu ka hadlayna haddana dhaqan baa igu celisay anyway waxaan ka soo jeedaa reerka uu suldaanka u yahay sultaan xasan maxamuud xaashi waxaa xambaa suuqa ugu jirta ahayd inuu necab yahay reerka lagaa suberawal iyadoo looga markhaati dhigayo mucaaradadii uu ku qaaday maxamed xaaji ibraahim cigaal allahu naxariista waxaad moodaa hadalka ka soo yeedhay maxamuud xaashi inuu isagu isku markhaati furay sultaan xasan wadani maaha ucid maaha kulmiye maaha ururna maaha sultaan xasan hadduu ku qaldan yahay hadduu ku saxsan yahayba waa suldaankii guud ee taariikhda inta loog yahay madaxweyne isaga ka soo jeeda uu suldaan u yahay ku yidhaahdo waad qaldan tahay marka waxaan aaminsanahay arintaasi inay gef iyo meelka dhac ku ahayd saldanada guud ee suberowal maxamed xaashina waxaan leh isaga ugu dhaqsaa badan xaal uga bixi haddaad ka bixin weydo halka hankaaga aad la tegayso iyo cidda kuu codaynaysa dacayna baa ku soo sartan leh ugu dambayn midowga bulshada reer kumeelan oo wakhtigani aad mooday inay si adag isugu duumeen maxaad usoo jeedin lahayd waxaan usoo jeedin lahaa midnimadiinna iyo walaalnimadiinna iyo wadajirkiina ilaashada waxa inoogu filan waayo aragnimo wixii ina soo gaadhay tafaraaruqaas iyo khilaafkii dhexdeenna ahaa waynu arkanaa waxaynu ka dheefnay in gobol aynaga qabsado gudaheennana aynu kala shakino waxaan aaminsanahay aan soo jeedinayaa haddii arrintaasi sii socoto inay nagu noqon doonto adhaxjab laakiin biidmilaa way naga soo gabagabooday isku duubnida ha la ilaalin